magaalada luusamo reebe ee xarunta maamulka galmudug waxaa caawa ka taagan xaalad dagaal leh kadib markii dagaal muddo socday uu dhex maray ciidamo ka kala tirsan booliska iyo nabad sugidda galmudug. ciidamada ayaa dagaal xoog leh waxa uu ku dhex maray gudaha xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta galmudug ee Shikole, waxayna isku haystaan cidda sugaysa ammaanka goobta lagu qabanayo shirkaasi. ciidamada caawa dagaalamay ayaa waxaa kale hogaaminaya taliyaha booliska ka howlgala dhuusamareeb oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf, kaasi oo ay walaalo yihiin wasiirka amniga galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf iyo nin lagu magacaabo Cabdideere oo taliye u ah ciidanka nabad sugidda ee dhowaan ay dowladdu geysay dhuusamareeb si ay ula wareegaan amniga magaaladaasi dhuusamareeb. qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa saxaafadda u sheegay in xarunta lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Shikole oo aad ugu dhow madaxtooyada uu ka shaqeeyo madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Shaakir ayna horay ugu sugnaayeen ciidamo nabad sugid ah oo ra-iisul wasaare Khayr uu ku wareejiyey in ay sugaan ammaanka xarunta lagu qabanayo shirka, kuwaasi oo kolkii hore u fadhigood u ahaa magaalada Cadaado. ciidamada booliska dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in ay iyagu weerarka qaadeen, waxayna weli dhinacyadii dagaalamay ay isku hor fadhiyaan dhismaha loo diyaariyey in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelahaasi galmudug. mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in ciidamadii dagaalamay ay weli is hor fadhiyaan, haatanna ay socoto waanwaan lagu kala qaadayo ciidamadaasi is hor fadhiya. waa arrin halisteeda iska leh in laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay isku laayaan goob lagu qabanayo shir dib u heshiisiineed. si guudna waa arrin khalad ah inay islaayaan ciidamada xoogga qaranka iyaga oo dagaalo kale ay ku furan yihiin. maamulka galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa sidii ay u baajin lahaayeen dagaalka la isku hor fadhiyo ee ay doonahayaan in ay isku laayaan labadan qaybood ee ka wada tirsan ciidamada Soomaaliya ee midna uu ka tirsan yahay maamulka galmudug kan kalena uu yahay ciidamadii dhowaan la geeyey ee ka tirsanaa hay-adda NISA. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aan cusub ka soo saartay doorashooyinka ka dhacay Jubbaland, kuwaasi oo maanta la doortay guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadii, iyada oo madaxweynihiina loo ballansan yahay hadduu Alla yidhaahdo 22-ka bishan August ee aan ku jirro. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta go'aan cusub ka soo saartay doorashooyinka Jubbaland xilli maanta, halkaas lagu doortay guddoon cusub oo baarlamaanka uu leeyahay. qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan doorasho kasta oo ka dhacday Jubbaland ay tahay waxba kama jiraan, maadaama oo ay baal marsan tahay dastuurka federaalka iyo habraaca wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. wasaaradda ayaa sheegtay in laba sabab ay ku diiday saxnaanshaha doorashooyinka Jubbaland oo mid ay tahay habraaca soo xulista liiska odayaasha dhaqanka oo aan waafaqsanayn diiwaanka wasaaradda, iyo tan labaad oo ah in aan dariiq sharci ah loo marin soo xulista golaha wakiilada Jubbaland. wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku baaqday shir dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada Jubbaland si looga fogaado qalalaase iyo xasilooni darri ka dhacda deegaanada dowlad goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Jubbaland. qoraalka wasaaradda ayaa waxuuna ahaa sida tan: 17-kii August 2019 tixraaca habraacyada wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee soo baxay 25-kii May 2019 iyo 24-kii July 2019 oo dhammaantood ku saabsan habraaca doorashada baarlamaanka, shirgudoonka, iyo doorashada madaxtooyada Jubbaland. tixraaca war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee tirsigiisu uu yahay XWY soona baxay 8-dii August 2019. haddaba wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintu waxa ay si dhow ula socotay dhacdooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanay caddaynaysaa koow in habraacyada loo maray xulista liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulayay aanay waafaqsanayn diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta; laba, in aan dariiq sharci ah loo marin dhammaystirka soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaankaasi Jubbaland.
saddex in doorasho kasta oo ku dhacda sifa baalmarsan dastuurka federaalka Soomaaliya, habraacyada doorashooyinka ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta soo saartay ay yihiin waxba kama jiraan, aan waxba laga soo qaadaynin. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ma aqoonsana natiijo kasta oo sharciga baalmarsan oo kasoo baxda Jubbaland, sidaa darteed si looga feejignaado qalalaase iyo xasilooni darri ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa in la qabto dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qayb qaataan dhammaan bulshooyinka ku nool Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato goobjoogna ka noqdaan in ay Jubbaland ka soo baxaan doorashooyin wadar ogol ah lagu qanacsan yahay oo ay ka qayb qaateen dhammaan musharaxiinta baarlamaanka, shirgudoonka iyo madaxtooyada oo ku salaysan xor iyo xalaal hufnaan laguna wada kalsoonaan karo kuna dhacda jawi nabdoon. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug waxaa caawa ka taagan xaalad dagaale kadib markii dagaal muddo socday uu dhex maray ciidamo ka kala tirsan booliska iyo nabad sugidda galmudug. Ciidamada ayaa dagaal xoog leh waxa uu ku dhex maray gudaha xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta galmudug ee Shikole, waxayna isku haystaan cidda sugaysa ammaanka goobta lagu qabanayo shirkaasi. Ciidamada caawa dagaalamay ayaa waxaa kale hogaaminaya taliyaha booliska ka howlgala Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf, kaasi oo ay walaalo yihiin wasiirka amniga galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf iyo nin lagu magacaabo Cabdideere oo taliye u ah ciidanka nabad sugidda ee dhowaan ay dowladdu geysay Dhuusamareeb si ay ula wareegaan amniga magaaladaasi Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa saxaafadda u sheegay in xarunta lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Shikole oo aada ugu dhow madaxtooyada uu ka shaqeeyo madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Shaakir, ayna horay ugu sugnaayeen ciidamo nabad sugid ah oo ra-iisul wasaare Khayre uu ku wareejiyey in ay sugaan ammaanka xarunta lagu qabanayo shirka, kuwaasi oo kolkii hore u fadhigoodu ahaa magaalada Cadaado. Ciidamada booliska Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in ay iyagu weerarka qaadeen, waxayna weli dhinacyadii dagaalamay ay isku hor fadhiyaan dhismaha loo diyaariyey in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelahaasi galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in ciidamadii dagaalamay ay weli is hor fadhiyaan, haatanna ay socoto waanwaan lagu kala qaadayo ciidamadaasi is hor fadhiya. Waa arrin halisteeda iska leh in laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay isku laayaan goob lagu qabanayo shir dib u heshiisiineed. Si guudna waa arrin khalad ah in ay islaayaan ciidamada xoogga qaranka iyaga oo dagaalo kale ay ku furan yihiin. Maamulka galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa sidii ay u baajin lahaayeen dagaalka la isku hor fadhiyo ee ay doonahayaan in ay isku laayaan labadan qaybood ee ka wada tirsan ciidamada Soomaaliya ee midna uu ka tirsan yahay maamulka galmudug, kan kalena uu yahay ciidamadii dhowaan la geeyey ee ka tirsanaa hay-adda NISA. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aan cusub ka soo saartay doorashooyinka ka dhacay Jubbaland, kuwaasi oo maanta la doortay guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadii, iyada oo madaxweynihiina loo ballansan yahay hadduu Alla yidhaahdo 22-ka bishan Agoost ee aan ku jirro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta go'aan cusub ka soo saartay doorashooyinka Jubbaland xilli maanta, halkaas lagu doortay guddoon cusub oo baarlamaanka uu leeyahay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan doorasho kasta oo ka dhacday Jubbaland ay tahay waxba kama jiraan, maadaama oo ay baal marsan tahay dastuurka federaalka iyo habraaca wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in laba sabab ay ku diiday saxnaanshaha doorashooyinka Jubbaland oo mid ay tahay habraaca soo xulista liiska odayaasha dhaqanka oo aan waafaqsanayn diiwaanka wasaaradda, iyo tan labaad oo ah in aan dariiq sharci ah loo marin soo xulista golaha wakiilada Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku baaqday shir dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada Jubbaland si looga fogaado qalalaase iyo xasilooni darri ka dhacda deegaanada dowlad goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qoraalka wasaaradda ayaa waxuna ahaa sida tan:
7 أغسطس 2019 تحرير حرب رعيضة وزارة الرماية جذها فضل على يدب هشيسين تا أسواب حيشان يلا باتن كي مي لبضة كون إيه سجال إيه طبعا كا إيه أفر يلا باتن كي جولاي لبضة كون إيه سجال إيه طبعا كا أرد مانتو ده كساب سن هبرع دور شدا برلمان كا شرك دون كا إيه دور شدا مدح تو يد جبل لأن تحرع ور صحافظات كا وزارة الرماية جذها فضل على إيه دب هشيسين تا إيه ترسيجي سوية هي اكس دبليو واي سونا بحي 8 اغسطس 2019 هدبا وزارة الرماية جذها فدرالك اي دب هشيسين تو وحا اي سي دو ولا سوتيه دعدوين كي كدعي دولت قبليد كجبلان وحانا عدينيسا كوغ ان هب رعيضا لو مري خولستا ليسك اودياشا دقنكا اخل ديبانادا سو خليي اناي وافقسنين ديوانكا دقنكا اي وزارة الرماية جذها فدرالك اي دب هشيسين تا لبا ان ان شرعي اه لو مرين دمايستيركا سو خولستا حبنها غولها وكيلدا اي بارلمانكا سي جوبلان صدح ان دورش كاستا او كو دحدا صفه بالمرسن تستوكا فدرالكا سوماليا حبرعيدا دورشوينكا اي وزارد الرماه غودها فدرالكا اي دب هشيسينتا سو سارتي اي هينا وخبا كما جيران ان وخبا لغا سو قادينين هدبا وزارد الرماه غودها فدرالكا اي دب هشيسينتا ما اقونسنا نتيجه كاستا او شرعيغا بالمرسن او كاسو بخدا جوبلان سدا درتيد سي لوغا فيجنادو قلالاسه اي حسلوني دري كا دحدا دولت غوبليدكا جوب لأن دولة فدرالك الصومالية وحا أي كوبا قيسا إن لقبتو دب هشيسين دبقا أو أي كقيب قاتانا دمان بلشوين تا كنو الجبل لأن وزارة الرماها قدها فدرالك إيا دب هشيسين تا وحا أي ديار أوتاي إن أي كقيب قاتو قوب جوغنا كنو غدانا إن أي جبل لأن كسو بحانا دور شوين وضر أو قلعا لغو قنع سيهي أو أي كقيب قاتانا دمان مشرحين تا برلمان كا شرق دون كا إيا مدح tooyada oo ku saleysan xor iyo xalaal hufnaan laguna wada kalsoonaan karo kuna dhacda jawi nabdoon magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug waxaa caawa ka taagan xaalad dagaal leh kadib markii dagaal muddo socday uu dhexmaray ciidamo ka kala tirsan booliska iyo nabad sugidda galmudug ciidamada ayaa dagaal xoog leh waxa uu ku dhexmaray gudaha xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta galmudug ee shikole waxayna isku haystaan cidda sugaysa ammaanka goobta lagu qabanayo shirkaasi ciidamada caawa dagaalamay ayaa waxaa kala hogaaminaya taliyaha booliska ka howlgala dhuusamareeb oo lagu magacaabo cabdiwahaab sheekh yuusuf kaasi oo ay walaalo yihiin wasiirka amniga galmudug saadiq sheekh yuusuf iyo nin lagu magacaabo cabdideere oo taliye u ah ciidanka nabad sugidda ee dhowaan ee dowladdu geysay dhuusamareeb si ay ula wareegaan amniga magaaladaasi dhuusamareeb qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa saxaafadda u sheegay in xarunta lagu dagaalamay oo lagu magacaabo shikole oo aad ugu dhow madaxtooyada uu ka shaqeeyo madaxa xukuumadda galmudug sheekh shaakir ayna horay ugu sugnaayeen ciidamo nabad sugid ah oo ra-iisul wasaare khayre uu ku wareejiyey in ay sugaan ammaanka xarunta lagu qabanayo shirka kuwaasi oo kolkii hore u fadhigood u ahaa magaalada cadaado ciidamada booliska dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in ay iyagu weerarka qaadeen waxayna weli dhinacyadii dagaalamay ay isku hor fadhiyaan dhismaha loo diyaariyey in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelahaasi galmudug mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in ciidamadii dagaalamay ay weli ishor fadhiyaan haatanna ay socoto waanwaan lagu kala qaadayo ciidamadaasi ishor fadhiya waa arrin halisteeda iska leh in laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda soomaaliya ay isku laayaan goob lagu qabanayo shir dib u heshiisiineed si guudna waa arrin khalad ah inay islaayaan ciidamada xoogga qaranka iyaga oo dagaalo kale ay ku furan yihiin maamulka galmudug iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa looga fadhiyaa sidii ay u baajin lahaayeen dagaalka la isku hor fadhiyo ee ay doonahayaan in ay isku laayaan labadan qaybood ee ka wada tirsan ciidamada soomaaliya ee midna uu ka tirsan yahay maamulka galmudug kan kalena uu yahay ciidamadii dhowaan la geeyey ee ka tirsanaa hay-adda NISA.